بسم الله الرحمن الرحيم. اولا وحن مهد علينا يا اذا عد قوب جوج ورنتي اه اذا عد امده الصوماليه ملك استو جوجتسي حفنان يدا عندنا ما كجرت واديكتا ان وحن مهد علينا وحن كلو هلكن كسلاميا دمان دادوينها الصوماليه او ملك استا داونيا وحن ان ما انت تروا ان ان كهدلو وحا وي دورشوينك يا قابك كو سودان رنتي دورشده فيس 1 وا لا سو دافي او اهيد اقل كسره een hadda waxaan maleynayaa waxa ka dhiman wax yar oo een afar xubnood oo Jubaland iyo laba Hirshabeelle oo aan maqlayay maanta la soo gabgabeynaya iyo laba Galmudugga een marka koobaad runtii waxaan is leeyahay doorashadii hore aqalka sare laba qaybood bay ahayd oo runtii aan ku tilmaami karo barbar xaaraan inaan lagu tilmaami karo sanadkan magacaas yeelay samaxay yeelay qaybana waa la doorto waa lagu tartamayo si daacad iyo hufnaan iyo xornimo aba loogu tartamay qaybana selection bay ahayd oo cid dooratay iyo legitimacy ay haystaan ma jirto midalan anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland ragii ka tartamayay baan ahaa oo aqalka hoose iyo aqalka sare kursiga yag markii hore aqalka hoose u ahaa hal sano iyo 8 bilood baan u tartamayay markii dambe madaxweynaha Puntland baa kor u soo raray oo aqalka sare geeyay waxaan ku tartamayay markaa aqalkii sare runtii markii ugu dambeysay kaliye baan markii hore ahaa markii dambena waxa weeye nin baa la keenay hal la keensadee tartankii waa la iga hor istaagay marka doorashadaas aqalka sare runtii Jubaland iyo wixii ka dhacay Puntland la mid ma ahayn doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle iyo tii hadda u dambeysay Soomaaliland oo runtii aad loogu tartamay marka waxa runtii la yaab noqon doonta hadhowto adkaan doonta Muuse Suudi oo wareeg saddexaad ku soo baxay iyo 12kii ka soo baxay garow oo hal qofna la tartamin oo magaca la yiraahdo Soomaaliya siyaasadeeda waxay ku soo kordhisay doorashadii aqalka sare garow waxay ku soo kordhisay magaca la marxalka doorasho marxalan doorasho lama dhigi karin marxal qof ku soo baxay oo maantayto aan hal qofna soo dooran oo la jidmatay haysana ka socda iyo doorashooyinka ay ku soo baxeen Soomaaliland iyo Dubai iyo maalinka dhawayd ku tartamay wareeg saddexaad loo gudbay iyo Muuse Suudi iyo yaani Hirshabeelle iyo Soomaaliland iyo doorashooyinka ka dhacay hadhowta aqal bay wada fariisanayaan arintaas runtii waa wax uu Soomaalidu ay is weydiinayso maanta meel kasta ay joogteen aan hadaan u soo noqdo arinta aqalka hoose maanta meel fiican bay maraysaa Ra'iisul Wasaare Engineer Maxamed Xuseen Roble dadaal badan buu wadaa oo in uu riixo doorashadii aqalka hoose oo ay ka bilaabato guud ahaan Soomaaliya shalay waa tuu tagay Baraawe wax fiican baa ka socday runtii wuxuu hagaajiyay runtii dhirigeliyay habkii looga shaqeeyo koonfur galbeed uga shaqeeyay in doorashada aqalka hoose ay u dhacdo oo la diyaariyay buu kormeeray wuxuu dadka u sheegay uguna bishaareeyay in doorashadii degdeg uga bilaabanayso Baraawe ta Soomaaliland laftigeeda shalay ra'iisul wasaaru wuxuu la shiray ergooyinkii Soomaaliland wuxuu kaloo la shiray labadii xubnood ee ugu sareysay Soomaaliland oo maamulayay gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Mahdi Guuleed waxana la isla qaatay doorashada Soomaaliland oo aqalka hoose in la dadajiyo oo gees la alkoolka lagu gooyay la sii bilaabayadana runtii meelo kale oo fara badan hadda way ka dhaqan galeysaa oo shalay waxaan arkay Kismaayo waayegi tagen international community-gu waxay kala hadlayeen doorashada qaybta labaad iyo afarta xubnood oo hartay baa inuu dadajiyo xubnoodobe isku soo duuduubo markii la fiiriyo rajadu way fiican tahay baasho hadhu tiso xoogaa cuslaato laakiin ra'iisul wasaaruhu dadaalkii ugu dambeeyay buu wadaa waxaan rajaynaynaa marka maadaama intaas iri dadka hadda la soo xulayo dambe doorasho xor oo xalaal xor iyo xalaal in laga shaqeeyo ummada Soomaaliyeed waxa ku filan oo ay u baahan tahay doorasho xalaal ah doorasho dhinacna la soo dooranayo dhinacna aan la dooranayn la soo xulanayo markii baarlamaanka la isugu yimaado labada qof waa kala qiimo badan yihiin qofna dadkiisii buu ka soo dhaxbaxay oo wareeg saddexaad buu ku iimaanaya isagoo magac wato sharaf leh buu iimaanaya oo xildhibaana qofna isagoo dadkiisii dhex gali waayay oo technical loogu xiray ilink oo la yiraahdo lama tartami karo buu iimaanaya labada qof marka Soomaali isku macna u yeelan miyaan marka nimanka dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda waxaan kula talin lahaa ama halkan aan uga soo jeedinaya doorashada aqalka hoose hala dadajiyo hana u dhacdo si hufnaan iyo xor iyo xalaal ah
si umada Soomaaliyeed ay u helaan matalaad rasmi ah. Waxaan intaas hadaan ka gudbo, waxaan runtii yani aan ka hadli lahaa oo maanta inta fursadan aan kaga faa'iideysanaya dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland oo 12 nin iyo gabdho isku jira baa maanta aqalkii sare waa arkayseen say wax u dhaceen. Doorashada kama dhicin. Dadkii muwaadiniinta ahaa oo danaynaya kuraastaasna waa tii la gardo duubo loo diiday. Sababta loogu diidayna waxa weeye dad aan shacabka Puntland ka soo dhexbixi karin, Soomaalina hortay karin in la soo qoro. Waana la soo qoray, taa waa khasaaro. Laakiin waxaan talo idinku siinayaa, warbii waaye aqalka hoose dad macna leh oo tartami kara, oo dadkooda aan ka baqayn, oo ka tartami karo haday calafka Ilaahay baa qoray, haday wax ka helaan sharaf iyagoo la ku soo bixi kara. Hadii ay wax ka waayaan ku tahniyadeyn kara oo kartida leh in maanta ay doorashadaas aad ka fakartaan oo inaan ku sii deynin maamulka arrinta uu ku dhaqaaqo aqalka sare oo kale inay aqalka hoose ka dhacday inaan marna aqbalin. Guud ahaan intaasaan tala ahaan u soo jeedin, la reer Puntland waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.